waxaan aad iyo aad uga helay warbixinta aad shalayto uu soo bandhigtay ummada ee habar jecdo ay ilaa iyo xalayto qaadaa dhigaysa ee meel walba lagu faallaynayo iyo sidaad dee u balbalaarisay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا شقي وهي قاية هبضان ومركة لئية وبحل ميريا 24 وإذا عدني قلب نمو أرق مغل هل كان هو برميهام هل كان يقعد دعوة نسانة وبحل ميريا 24 وأحد شنطة بيش عشان أدلوا كوني أفري لغات موضوعنا قلب نمو دعوة ديال وحاو كساب سيهاي برنامج كي أنسي دايي مالنتي دويتو كهد ليي كوح دا اعتسام إيو حلقة أي شركة كو قبسطي يروي إيو قضب بدا كسوا بحاي إلا إيمك أي فلين أيان قضب بدا حلقة وهاي سيهاي تونكي بشي شانات لوا كون يستغال بقول سقاشن إليح دعوة ديال أرنكا runtii boqolkiiba boqol dadweynaha gaar ahaan reer burcaad aad bay uga heleen waxayna ka soo celiyeen feedback fara badan waxa la codsaday in arrinkii si weyn loo dabagalo isla markaana la soo helo xubnihii kusoo casumay xasan daahir aweys magaalada burco waxa kaloo ay sheegeen in burco ay ku toostay runtii arrinka aan soo bandhigay iminkana ay kulligood wada baaritaan iyo dabagal ay sameeyeen xaalada ay ku sugan yihiin ay dareemeen mid ka mid ah aqoonyahanka reer Soomaaliland guud ahaan gaar ahaana magaalada Burco oo sida uu ii sheegay magaalada Hargeysa ka amabaxay safarra ugu baxay Burco arrintaasi darteed ayaa warbixintan sida arrinkan loo qaadaa dhigay sida loogu toosay iyo sida loo doonayo in aan halka lagaga harin dabagal kale oo fara badan lagu sameeyo inaga siiyay bar horta aan idin dhageysiiyay isaga aad iyo aad baan ku salaamayaa marka ugu horeysa barnaamijyadaada ku xidhanahay oo aan si joogta u dhageystaa shalayto in barnaamij aad u dheer baad sii deysay oo shirka xuseynayay iyo taariikhda uu bilaabmay waxaad weliba kale oo aad carabaabtay in xubin goobjooge ka ahayd shirkaasi ay warbixinta aadshadaytas ummadda u soo bandhigtay inteeda badan xubintaasi ay kuu soo gudbisay oo aad ka heshay halkaa waxaa ku jira tixraac raggii goobjoogayaasha ka ahaa ama lahaa qabanqaabada shirkaas ee habar jeclo ilaa iyo maanta shaqaynaya inaad xubintii warbixinta aad shalay soo gudbisay ku siisay inaad dabagal aad ku samayso oo aad ka soo liisgarayso ma garanaysaay raggii ma garanaysaa magacyada ahaa ee goobjoogayaasha ka ahaa ee xasan daahir aweys ku soo marti qaaday raggii habar jecle ee shirkaas kula jiray way badan yihiin waxa loo baahan yahay kolley inaad dabagal ku samayso sidii aad u soo heli lahayd ma garanaysaay magacyadii raggii shirkaa ku soo marti qaaday xasan daahir aweys ee bilaabay ixtisaam inay habar jeclo ku dhex abuuraan heshiiskana ay xasan daahir aweys sidaa ku kala qaateen in magaraasa wixii ka nool dee ummadda loo bayaamiyo wixii ka dambeeyey shirkaa raggan dambe iyagaa beeray kuwii goobjoogayaasha shirkaa ka ahaa iyagaa raggan dhalinyarada ahee dambe beeray ee aan shirkaa ka qayb gelin laakiin waa in iyagii la helo ayn inta xubnood shan ha laga helo lix ha laga helo toddoba ha laga helo wuxuun tiradooda magacyadoodii ninkaa magaraasaaye shirka goobjooga ka ahaa shalayto wakhtigaa kuu soo bayaamiyey taariikhdii shirkaasi dhacay inaad dabagal weyn ku samayso wax kastaabaha kaaga baxaane aad ka raadiso xubnihii shirkaa ka qayb galay iyo magacyadii ay ahaayeen oo ummadda loo bayaamiyo wixii dambena dee kuwa maalinta shirkaa qabtay unbaa dee beeray oo raggan dambe iyagaa beeray marka raggiina maanta dee aad bay u tiro badan yihiino waa urur dee urur siyaasadeed aan lagu dhawaaqin oo dee ummadda u cadow ah oo weliba habar jeclo u cadow labaad ah oo dee garanaysa ummadda ku dhex beeran weeye oo inaga dhex dhisan marka horta muhiimadoodu waa in la helo oo aad bal dabagal iyo baadidoon ku samaysid xubnihii shirkaa ka qayb galay ee goobjoogayaasha ka ahaa ee martiqaadka iyo abaabulka in shirkaa yurowa qabsoomo lahaa raggii ka mid ahaa
in si kastaba aad u baadi doontid wax kastaaba ha kaaga baxaan waa inaad dabagal ku sameysid oo baadi doontid oo aad soo heshid oo aad ummada u soo bandhigtid rag shaabadaysan bay noqonayaan oo ragga dambena dee iyagaa beeray oo dee dhallinyaradan dambe ay iloowe berigaa ka dambeysay tisaam ku biirtay iyo raggan ganacsatada ah iyo raggan magacyada salaadiinta lagu sameeyey marka waa inaad dee aanad arrinka ka hadhine aad shirkaa raggii goobjoogayaasha ka ahaa ee qabanqaabadiisa lahaa ee shirkaa ka qayb galay ee martiqaadka iyo qabanqaabadaba lahaa waa in aad demokraasiya aad raadisid oo xubintaa ku warantay aad war intaa ka badan aad ka raadisid oo aad ummadda u soo bandhigtid wax aanay dafiri karin inay ka mid ahaayeen shirka oo hebel ku jiray oo hebel kale ku jiray oo hebel ku jiray oo hebel ku jiray oo raggii martiqaadka sameeyey ay kuwa ahaayeen baa dee loo baahan yahay in ummaddii loo soo bandhigo oo dee habar jeclo ay wada ogaato kuwa ay yihiin marka kulli anigu dee wax kama hayo wax warbixin ah oo aan ku siin karo laakiin waxaan aad iyo aad uga helay warbixinta aad shalayto uu soo bandhigtay ummadda ee habar jeclo ay ilaa iyo xalayto qaadaa dhigaysa ee meel walba lagu faallaynayo iyo sidaa dee u balbalaarisay yaa ma garanaysaayey aan ka mid ahaa rag badan oo dee dhallinyaro ah oo habeen horaan anigu hargeysa ka yimid oo iminka burhaan jooga laakiin aad iyo aad baa dee habar jeclo dhexdeeda arrintaasi ay shalayto u noqotay arrin qaadaa dhig yeelatay iyo xisbi dee cadow ah oo inay dhex yaalla oo aad shalayto dee ummadda u bayaamisay markaa wixii kaaga qabyo ah waxa weeye liiskii magacyadii ka qaybgalayaashii qabanqaabiyayaashii habar jeclo ee shirkaa raggii lahaa in aad wax kastaba ha noqoto aad baadi doontid aad dabagal ku samaysid xitaa kharash wax kasta ha kaaga baxaan xitaa dhoof kale ha kugu kalifto inaad meel kale ugu dhooftid oo aad warbixin u doonatid markaa arrintaa ha ka hadhin habar jeclna way kugu wada tahniyadeynaysaayo meel walba dee waa laga hadalayaa waa lagaga tahniyadeynayaa ragga aad iyo shirka aad fashilisay aad soo bandhigtay waa tahay aqoonyahanka aan idiin sheegay ee shalay kasoo ambabaxay magaalada hargeysa ee dhinaca burca u soo baxay waxa uu inala wadaagay warbixintaas waxa uu sheegay in la codsanayo oo bulshada reer somalilan gaar ahaan reer burco gaar ahaan habar jeclo ay codsanayso in la helo raggii xasan daahir aweys ku soo casumay giroowe 1996 ee ogolaaday in ururka ictisaam laga dhex beero oo lagu dhex abuuro habar jeclo nimankii hawshaa fududeeyey shirkaa abaabulay xasan daahir aweys ku soo casumay ilaa maantana beeray inta kale ee maanta fidayna beeray waa in la helo ayaa kasoo baxday maxaa la yidhahdaa arrinkii aynu daraato baahinay sababtaan arrinkaa u bandhigay muhiimadda ugu weynaa ahayd waxay ahayd in cadowga inagu dhex beeran ee jihada khaldan inoo wada dadkeennii qaar adeegsanaya aynu iska ogaano aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay sida ninkaasi sheegay arrinkii lagu toosay la ogaaday in urur kale ama xisbi kale inaga dhex dhisan yahay ubaxle media 24 waxa uu u kacay bulshada reer somalilan waxa uu u taagan yahay inuu cadowgeeda iftiimiyo waxa uu u taagan yahay inuu talo ka bixiyo had walba meesha xaaladi taagan tahay sida looga samata bixi karo waqtigu cayaar ma aha nin walba dantiisa cuslaysay nin walba tiisu u halgamaya halkaa waxaan usoo fadhiistay lix jeclo wadan oo somalilan oo aan anigoo saacadaha qaar shaqadayda gudanaya aan u joojiya si aan warbixin u bixiyo
ساعدها قار أنو سفر كتره ودمره يا مركا وراك قار سوى قاران أنا لسه بك رواية وأنو أمر بحيد سوى قدوية مراركا قار أن هانتيدا إذا كوبحيا سي أن ورح السوغن أهلا وأن بلشاد أغديو وحول بو يكلفته سي أن دتكيغا إيا دلكيغا أبدباديو وحانو أركا إلا واجب مواد oo isaaran aan gudanayo uma arko inaan cid u adeegayo umana arko inaan cid u shaqeynayo gaara umana arko inaan maxaa la yiraahdaa ayeen wax aan jirin waqti ku luminayo kunti waqtiga aan halka soo fariisto ee aan warbixina idin siiya waa waqti aan naftayda ka soo jaray dantayda gaarka ah ka soo jaray uwadkayga waxaan u qaban lahaa ka soo jaray si aan warbixin la xajiclo oo dan idin ah oo aad ku toostaan oo aad cadaawadda iyo cadawga idinku dhex jira isaga ogaataan aad warkeed u heshaan ayaan halkaa u soo fariistaa. Dad aad u fara badan ayaa aad iyo aad iigu soo taageera runtii oo maxaa la yidhaahdaa warbixin kastoo aan bixiyo runtii feedback wanaagsan oo taageero ka soo bixiya. Ninkan aqoonyahanka hadlaya waxaan tiisa u soo qaatay arrinkii halka uu fadhiyo in la raadiyo ayuu talada ku bixiyey. Asxaab kale oo arrinkaas si weyn uga soo hadashay oo taageertay oo yacni tiri halkii ay u dhimatay baad ka hadashayna way jiraan way buuxaan. Qaar fara badan si gaar ay ugu mahadnaqayaan way jiraan wadda mahadnaqa gaarka ah waxba halka inaan kasoo gudbiyo muhiim ah laakiin qodobkan iyo codkan iyo ninkan hargeysa uga soo safray reer burco hargeysa uga soo safray in arrintii markii reer burco isla qaadaa dhigeen dhammaystirkeedii burco iminka ay ka howlgalaan oo ay iyaguna sida aan anigu iskay isu diray ay iskood isu diraan oo ay dabagal sameeyaan anigana igu adkeeyey inaan raadkii ciriqii aan hayay raaco si loo helo cidii xasan daahir aweys ku soo casuntay magaalada yurowe waa cidda ilaa iminka inaga dhex shaqaysanaysa waa cidda fulisay ee fududaysay in urur ka xagjirka ah uu laga dhex aasaaso habar jeclo oo uu lugooyo ku noqdo habar jeclo oo uu lugooyo ku noqdo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhaawacyada iyo dhibaatada ugu waaweyn ee maanta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaadhayna waa halka ay kasoo abuurmeen ka socdaan ciidankeena la furfurayo dadkeena qabaailka loo kala jajabinayo dhalinyaradeena la marin habaabinayo yacni everything waa stageska la qaadayo one by one loo qaadayo ee qarankeena duulaanka loogu yahay ee maalintaa soo bilaabmay ilaa iminkana socda. Anu tala waxaan ka dhiibanayaa arrinkaa iyo sidii xukuumaddu uga kici lahayd iyo sidii dadka loo qabqaban lahaa ee aan hagrashad dambe u harin taladeeda waan bixiyey. Dad badan oo reer Soomaaliyeedna tala way ka dhiibteen. Waxay ila tahay waa inaynu istaba qabatayno hadda waa inaynu boyntka ka duulo oo aynu dadka midhamidhayno oo aynu ku cadayno ninka nimanka argagixisada koonfur ka abuurnayd burco iyo habar jeclo dhexdeeda u soo raray ee ka aasaasay ee ilaa iminka ay ka dhex shaqaysanayaan wax yar maaha. Arrinkaa waa in si feejigan loo galaa waa in qof waliba halka dhinaciisa iska xilqaamaa aniguna sidaa uu ninka odayga ah igula taliyey ee runtii damqashada iyo dareenka dhabta ah ee arrinkaa laga qaatay uu uga soo safray hargeysa burcaan uu ugu joogo ee isna uu isu xilqaabay ayaananna isxilqaankayga awalba hore aanu waday u sii wadayaa insha allah haddii la ka dhigo xog kastoo aan soo helana waan soo bandhigayaa sidaa uu sheegayna hadday kalifaysa inaan diyaarada u raaco waa u raacaya haddii la ka dhigo insha allah. Badbaado qaran baynu ku jirnaa.
badbaado deegaan baynu ku jirnaa, badbaado beesha habar jecle argagixisada laga dhex abuuray baynu ku jirnaa. Insha allah gacmaha aan isqabsano, qarankeenna iyo talaqabeenkeenna iyo siyaasigeenna iyo muwaadinkeenna dhabta aana aan iskaashano, arrinkaana aan fadhiga uga kacno. Dabaqaba shuuliya yahay hadda waxaa ku jira warkaygii shalayto, war intay dadkii ay beereen hubka u dhiibayaan unbaa hadhay. Fowdada ay Soomaaliland ka abuurayaanna ujeeddada ay ka lahayn waxa weeyaan in dhul xasilooni darro oo hubku dardar usoo galo oo qof waliba hub qaato oo ay maanta qof walba qor u iibiyaan. Waayo dhaqaaligaa gacanta ku qabtay, ganacsigiiyaa gacanta ku qabtay, qor kasta oo ay mabda'oodii geliyeen maanta qori way u iibin karayaan. Waanuna inaga dhex dagaalami karayaa oo ina qabsan karayaa. Sababaha ugu weyn ee ay dowladda inay xididada u saaraan uga shaqaynayeen, ee ay fowdada u abuurayeen, waxa weeye in ay helaan ummaddeennu may hubaysanayn, waa ogeydeen 1994 sidii hubka looga dhigay, ee hubkii aynu haysanay loo qarmeeyey dibo u dambaysa hubayna qaadanay ummad nabadgelyo ku nooloo qofka bursita maxaa la yidhahdaa inuu hubaysanayn loo yaqaano laga dhigi jiray baynu ahayn. Markay doonayeen ee ka shaqaynayeen ee intaas oo waqti a geliyeen intaasoo hantiya geliyeen waxa weeye in dalku burburo, dabadeetana qof walba la yidhaahdo qori iibso, dabadeetana ummad huwaysan oo aynaan xukumi karaynin oo ay iyaguna ka dhex ay adeegtaan ay sameeyaan. Qarkaynu u saaranahay maanta. Laakiin sidaan sheegay, ciidan cudud ciidan oo awood labaynu leenahay maanta, oo mid xuduudaha difaacda aynu leenahay, oo mid iyaga soo qabqaban karta aynu leenahay. Ha laga shaqaysiiyo insha allah hadii alla ka dhigo. Intaa ka badanna yaan la sii eegane. Xubnaha abuuray argagixisadan aasaasay ee maanta halka aynu marayna inay gaadhsiiyeen waa inaan loo hamranin ee la qabqabto. Insha allah mawduucana wuu sii socon doonaa. Qofkii tala kusoo darsada muhiimo inaan gudbiyo ay muhiim tahayna insha allah waan gudbin doonaa haddii alla ka dhigo. Waana reebi ii reebi kartaan wixii tala aad u aragtaan arrimahan ka hortagooda iyo xalkoodaba wixii aad u aragtaan. Qof kasta oo muwaadina oo arrinkaas sidaa ninkaasi uga damqaday ee uu Hargeysa uga soo safray Burco ku jooga maanta warbixinteeda inagu siiyey, kulli aan iswada xilqaano. Qofkii arrinkaa ka damqada ee warbixin muhiima oo bulshada la wadaagay ii soo dirana waa gudbinaya haddii alla ka dhigo insha allah. Wadajir aan ku shaqayno, gacmaha isqabsano, cadowga iska dhex qabano haddii ilaahay naftayna ugu sugo. Waa guulaysanaynaa insha allah. Waa Waxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham, maanta oo 15/5/2024. Barnaamijkeenii galabnimona inta ayuu inoogu egyahay. Intaan mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.